Vamos a hablar en mordombo. انت سيدي الباب قرع دم حد لا تاك انت قرع ماي هوي انا ميشان مقلي كرا اصلي يا جوكتو ايدا جيسيا اصلي يا جيسيا انا دا قرع ورتو بوغا انو سوحا يرتد كودان كو توغنا بلس ما حا اسكو ديبا ايبيغا جوكتي ايبيغا ولا فضفضت كو فضده ساي بقرع الباب قرع قرع انت كو مقلا اصلي اقلي يا كابتي اسكو ايلا دوا كاي لامي يا مركه الله هيك على منو قرعي انا وديدي ما كنت جربت اوه صدقي وحنو سمانيه انا ولقي كمارك كوري صدقي وام حير انت هسه انا ما فاهم واحد جرى والله بلا وقرع بس عارف بدري هي ايوه انا قرع هذيك لي يا انا سقرع شبايل بل بل نا هدا ساعتي انا نقص قرع انا سفرايسك فرض صعب صباح ونكسر سوح لميدا انت ما حد كسرتني ابوها كان الله الله ربها يا اديك هذا لا تكلس انقي ايا والله حد لله به تاس اديك اي كو قصيص على كل حال وحو سمايا يا روح هزمت اهمس وكبريا هذه العتكا ومقله وحناقه وكبريا اسكت ورحم مقله دور ان الله الله ينربا سيدي وحكينا اديك قال عبس ما تقول ورسا وين وضح لنا لكن انقي كسوعي وكبريا اسكت ان اوكي اوه دي انت مو وضح لي كرنا ها لا بدين صح بنانك كو سوق هذا بيقوي مو هذيك اليرد سو قرعايا oo maxay dhahdo xidhan okay aan ka dhigaya waaya si wanaagsan u diyaarsayne wax walba okay ma ka dhigtay ha ibanka waxa ka dhigaysa sugbo tusaale aan qiso ku saabsan reer sirsirmas intaas ugu dhig ibanka marka sheekadu waxay noqonaysaa sheeko ajeeb oo fantastic ah wala dhacayaan ku dhaha qisadeeda beelayn ku soo baxaysa in akhbar tore ku saabsanayd muras sirsirmas iyo kamal bactas gabadho dhalay ee sona bactas akhbar waxaan noqotay kala kacsantana sidoo kale waan kala kicinayna waxba ka baqin adiga aniga igu hal hawshan ana soo warnaga tag maxaad damac sanad oo aad rabtay inaad sameeyso najad laakin hadda aan warkaada iga xir aniga horey kugu ma qeylin laakin maanta ka ma yeelay wax badan ayaan ku dul qaatay laakin markale inaan ku dul qaato laga mayo war sideed damac santaadi wiilkeegana maxaad u dhaawacaysaa familkeegana sharaf darada soo jiidays maxay tahay ulujeedadaada ii sheeg idigeyso anigu waxaan u sameeyay gabadhaas inay muraad wax dhibaataysan u geysanin hadaba idigeyso waxaad ku qasban tahay wariyalkaas inaad u tagto oo aad tahdo arinka aa wadaan joojiya hadii kale soomaa wax ayaad igu arkaysaa aniga oo aadan weligaa arkin aniga igu ma qeyli kartaa hadaba la soco waa kugu qeylinaa haddii aad isku daydo wiilkeega sumcaddiisa inaad wax u dhinto anigana waxaad igala kulmaysaa wax xun aniga xaaskaaga ah miyaad sidan la dhaqmaysaane waayo haddii akhbaartan banaanka aado maxaad igu samayn kartaa ii sheeg maxaa iga qaadaysaa waxa aan kaa qaadaya waad arkaysaa waan ku furayaa welibo baadiyii aan kaa keenay ayaan kuu celinayaa haddii kale joornaalkan iyo warkan dacaayadda waad joojinaysaa middii kuu run adiga ayaa yaqaano nakembal wa ina dhaqsalaabta waxad ii sheegi lahayd ii sheeg hadii kale abuubu uu qeylinayaa dhaqso isbeddelka xalay dhacayaan rabaa inaan ogaado maxaa sabab idhigeyso abuubuyi ayay waxa ka dhexeeya waa inaan ogaanaa anig adiga wax dhaba ayaa ka dhexeeya taas iyaga ayay u tala annaga maxaa naga quseen maxay noo quseen weyse familka waa annaga familkeena taas maxaa naga quseen dadkaas haddii ay isdagaalaan annaga sabab maanu noqonaynaa xiriirkeenan baaba ah xayaatiya waayahay hadda maxaan sameeyaa inaan hore u socono naken waan baxaynaa sida ugu dhaqsiya badan xaggee ani adiga meel inoo qaasa ayaan aadaynaa ayeyana mal awowona mal labadeenoo keliya maya aniga sidaan ma samayn karo mana rabo sidaan inay dhacdo maxaa dib ku celiya ma dadkaasaad u danaynaysaa dadkaas waxay rabaan annaga inana baabiyaan reerkayga uguma soo horjeesan karo okay waan kaa tegay bay aan hor muku dhiino gabadhan agteeda waad tiri laakiin warkaaga dhuguma yeelan warkeega dhinacaas kaa marmiyaade muraad meeshaan isaga tag